maanta waxay ku beegan tahay 8da February kolkii 2017kii magaalada Muqdisho lagu doortay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo muddo shan sano ah ayaa ka soo wareegtay haddaba maxaa u qabsoomay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya muddada xilka uu hayay qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho ayaynu la dhex qaadnay mikrofoonka shantaa sanana wax weyn buu soo qabtay kuwii ka horreeyana waxbay soo qabtay waxyaabaha la taaban kara waxaa ka mid a hawadii dalka uu soo celiyey waxaa ka mid a maxaabiistii adduunka ku xirnayd oo soomaaliyeed oo baaba'day oo ilaa maraykan iyo ilaa hindiya laga soo celiyey waxqabadkay ka mid tahay waxaa ka mid a ciidankii qaranka soomaaliyeed uu dhisay waxaa ka mid a musuqmaasuqii oo uula dagaalamo boqolkiiba soddon maraya boqolkiiba toddobaatan hadduu gaarsiiyana weligiiba waa la dooran lahaa wuxuu la soo qabtay in mushaarkii dhaqaalihii soomaaliya la bixiyo oo dowladdu bixin jirtay maalin walba la bixiyo bil kasta arrimihii dibadda wuu iska xiray dee qof aan khaldamayna ilaah maa jira ilaahay baan khaldamine bini aadam baan noo khaladaadna waa leeyahay laakiin khaladkiisa iyo saxdiisa marka la eego soomaalay kee badan wanaaggiisaa badan war ma fahanteen away dee saaxabkii allah shaydaan ku intaa kadib waxaan ilaahay ka rajaynayaa maantana doorashaa socota doorashadaa socota lafteeda ku talagalku horta wuxuu ahaa 4 sano in doorashadu dhacdo waxbaan sayidiin sheegayaa qof walba 9 bilood buu uurka hooyadii ku jiraa dumarka waxaa jira mid 10 bilood qaada mid 12 bilood qaada marka ma waxaa la dhihi karaa ilaahay waa ku khaldama waa maya subxaana allah ilaahay waa ka nasahan yahay inuu khaldamo marka inuu 1 sano ku darmado waa qadarka ilaahay waxaan annagu ku talagalay maaha wax soomaali ku talagashayna maaha waa wax qadarka ilaahay ku dhacay wixii qadarka ilaahay ku dhacayna waa ilaahay baa loo daayaa intaa kadib waxaan ilaahay uga rajaynaynaa haddaanu nahay shacabka soomaaliyeed 5 sano kale maxamed cabdullaahi farmaajo inuu xukumo dalka gabadheennii maandeeq marwadaa taqiinee qurux lagu manaystay rag ninkii milixsadana miyirku ka tegi jiraan shala meel ku kulannay muddo horaan ogaa tiyo madluuno foolxumo madow badan meel cidlaan la taagan maantana waxaan arkay iyadoo maqsuudo dahab qaarba midab yahay meel kasta ku xidhantay mir su'aala baan idhi waxaan idhi maandeeqay nimcaa muuqanaysee mawlaha ku siiyey xaggay soo martaan idhi marwadii waxay tidhi makaan khayrlabaan galay nin mas-uula baan helay iga moosi cadowgii waxaan idhi maandeeqay mudanahaasi waa kuma salaam buu iga mudan yahay aan u mahad celiye marwadii waxay tidhi mudanoo farmaajiyo madaxweyneheenna ii xidhay maryahanoo iga meeray ceebtii ana shaksiyadeedaan ku hadla waddanka 8 sinaa ma la roog kasteed laakiin 8 sinaan roog alxamdulilah may ka aragay waxyaalo badan isbedela sida amniga oo kale eedeeda lankashagay midda kale way boo in sheegadee sida oo askartoo kale una biilan diraani kasteed
لكن هذا النوع أسكرت ما شاء الله بيلجو سيتوس عن قاضي ضايم ويبو ما كدير يعني أمني أنا الحمد لله هذا إكس كنترول كبحيس إلا يأفقوي وكبولي ست الدولة دي سيحكا قبطي يعني وحي أسمي تقانا شخصي هان الله مطاعي لكن الدولة هان وحي أقبط أسوم بام معقولة وحي هان لابين أسوم بام تقانا كهان لابين تاسم وكبولي ستين وحكا قبطة هرمركا متقانا ودوينك وحيابا كل وحكا قبطة وحاكم ده إن متقانا دد بضن oo ii sheeg oo wadamada qaar ku dhibaateysnay oo tahriibayaal iska ah oo masaakiin ah in ma taqaana wadamada kale ku rafaasan xabsiga kale in wadan dib loogu soo celiyo mise cafis loo fidiyo mise ma taqaana wadanka lagu maxkamadeeyo oo wadanka ma taqaana xabsigooda ay ku qaataan wadankooda hay waxyaabaha ma taqaana oo kala oo qabtay waxa kamid ah in sida ma taqaana sida hore dawladii ka horeysay waxay ahaan jirta ma taqaana in lagu dhiirado oo ma taqaana lagu degdego oo la dhaho farta loogu yeero ma taqaana meel hebel imaada la dhaho dawladdiisu waxay ku guuleysato ma taqaana ku amaananta waligeed lagu xasuusan doonaa in caalamka ha ahaadaan safiiro ha ahaadaan madax kale hay-ado kale inay ma taqaana meel iska saartay ee si cad uu sheegeen in wadanku uu yahay wadan madax banaan aasan ma taqaana wixii u wanaagsan wixii uu loo sheegi karno ase ayiisu ka tashanayo zikriya axmed muuse tv ga shabeelle muqdisho